بسم الله الرحمن الرحيم وأن أوان أكسن داووديا صاحبيال ميل ولباء جوكتان كسودو ودا برنامج فلنقين تا عالم كا وكو يلوغاتن كبشة ابريل صند كالابا كن يا افر برنامج وحن كو هانكوغولو وداكا انتبضن وحي بي يوغدن بي يوغدن بي يوغدن بي يوغدن عالم كا تاني يوغدن بي يوغدن بي يوغدن بي يوغدن بي qaybtaan waxaan ku eegi doonaa macluumaadka ku saabsan iiraan suuragal ma tahay inay ku hesho si deg deg ah diyaaradaha dagaalka ee dowlada ruushka noocyada diyaaradaha dagaal ee dowlada iiraan ay heli karayso xamaas ma waxay ogolaanaysaa ciidamo ka socda dalalka carabta inay tagaan gudaha magaalada khaza waase haddii ay qabanayaan hal shaqo oo ah midda hadda la wada filaysanaya mid ka duwan waxaa sidoo kale aan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamada looga hadlayo arrimahasdhaafsiga maxaabiista ee caalamka ciidamada dowladda mareykanka oo isaga baxaya gudaha dalka nejer gantaalada lagu garaacay magaalada rafax diyaaradaha dagaalka israaiil oo dad badan halkaasi ku dilaya iyo macluumaadyo kale soo dhawaada mar kale kamid noqon saaxiibadeenna aad baad u mahadsan tahay waahagaag aanusoo laabana marrka barnaamijkee madaxa xafiiska siyaasada ee xamaas <muchos> ismaaciil haniya ayaa waxa uu saacadi ugu dambeeyay uu ku sugnaa magaalada istanbul ee dalkani turkiga وحو الله كل مي مسوليين تا دولاد دا توركي غو أرهما دورا حي كاوضا حد إسماعيل هانيا وحا او فرين او او درقار كمي دا دولادها قبالك كا يو سيدو كلا دولادها عالمك وحانا او كدال إن اي دادال بضن اي دولادها سيكو بحيان كهور تغيدا غرد رد عيدة مد إسرائيل اي دونا يان مركا لأين اي وارر اي لكن وحا او شيغي رفاح اي وحا اي كو دياريين او إسرائيل اي سنسير نبادا كغسو اللابن دونين هدي اي وارر كو اسلام مغالا اسماعيل هنيه وحو يري وحان اوغو باقيا <applause> دمان ولالها دولدها مصر تركيا <applause> قدر اي كلا قارات دا يوروب ان اي سي اي احرنتان كلا قيب او اي فعل توسا سميان سي لوغو هرتاقو قردر هذا عيدة اسرائيل اي قرشاها اي دونيان مركلة ان اي كو الرفح. مقالة دا رفح حتى هدي اي دونيان ان اي قودهان مقالة دا ma ahan buu yidri in ay maraan magaalada rafax ama ay weerar ay ku qaadaan sidoo kalena ma ahan buu yidri in dowladaha caalamku ay ku daawadaan ciidanka israaiil dhibaatada ay ku hayaan dadka shacabka ah haddii cadowga gumaystaha israail uu go'aansado inuu weerar ku qaado magaalada rafax shacabkeenna falastiiniyiinta ma ahaan doonaan kuwo kor u qaada calanka nabadgelyada yacnii calanka cad aakiin xoogaga iska cabinta ee falastiiniyiinta waxay diyaar ku yihiin magaalada rafax iyo meel kasta oo kamid ah magaalada khaza waxaana ay diyaar ay u yihiin inay ka hortagaan gardarada gumaystaha sidoo kalena ay difaacaan nafsada dadka shacabka ee falastiiniyiinta iyo naftooda oo waxa uu taagan yahay halkaas caana kama cabi doonaan ciidanka israa'eil iyaga oo doonaya inay weerar ay ku qaadaan magaalada rafax وحو دفاع دونا تاسي وحي كده ان تهي ان حقوق قاقس كعابين تهي فلسطينيين ته ديار ايين هيغان ناي كوجران مروال با سواب تهي مالمي اوغو دنبي اما بيليه اللي صور دافي با اي سد دبالي نيان مركلا ايغا وارر كاميغالا ده غزنا احرين تهاي اي تهي اسرائيل نا وحي هي حل كاسي افر قوتو او كاميدا دقاق اقا حماس ايا كسوغن وانا كو قسبان نها اينا وارر كو قادنو اسماعيل هانية دينا عكلا واح اوصو معلومات كا كو

ugama furna buu leeyahay inay ku sugnaadan magaalada ha laakiin hal arinbaa sababi karaysa buuyii inaan ogolaano imaanshyaha ciidan ka socda dowladahaislaama ama carabta o ay imaanayaan magaalada ha arintaas maxaytahay wuxuu yiri waxaan soo dhaweyneynaa ciidan kasta oo ka socda carabta iyo dowladaha islaamka haddii ay taageerayaan dadka shacabkaa ee falastiniyinta ayna ku taageerayaan inay iska dulqaadaan heryadagumeystaha oo ay ka barbar dagaalamayaan xoogagaiska caabinta ee falastiiniyinta laakiin marnaba ciidan ka socda carabta iyo kuwa caalamiga ahba ma imaan karayaan magaalada khaza iyaga oo difaacaya gumaystaha kana soo horjeeda rabitaanka dadka shacabka ee falastiiniyinta marka waxay ka dhigan tahay fariintiisa in ciidamada la qorsheeyey ee ka socda dowladaha carabta ama caalamka ee qorshaha qeybta ka ahaa ee la diyaarinayay

ma guulaysan doono xamaas ma ahan buu yidri wax matalaya ama wakiillo ka socda keliya shakhsiyaadka falastiiniyiinta laakiin annagan waxaan matalaynaa guud ahaan dadka shacabka ee falastiiniyiinta waxaan doonaynaa inaan annaga dhisanno dowlad midaysan oo ay yeeshaan dadka shacabka ee falastiiniyiinta waana in magaalada khaza ay noqotaa meel aasaas u ah dowladaasi midaednimada ah laakiin ma ogolaanayno inay gumeystaha inoo meeriyaan nidaamka dowladeed ee aan samaysanano wuxu soo hadal qaaday diidmadii israal ay diiday soo jeedintii dowladaha turkiga iyo ruushka oo waxu yidi labadani dowlad iyaga ayaa damaanad qaaday in ay xabajoojinta magaalada haza dhaqangelinayaan goobjoog ka noqon doonaan dhinaca xamasna iyaga ay mas-uuliyiin ka yihiinoo ay yani wax walba matali doonaan

waxaa aada loo hadalhayaa saacdihii lasoo dhaafay iran iyo helitaanka diyaaradaha dagaal oo y ka heleyso dowlada ruushka dexilabaatanki juuly abakunaaaode sanad kahor ruushka iyo irn waxaa jira heshiis ay gaareen wasiir ku-xigeenka wasaarada gaashaandhigga ee dowlada ruushka aleander fomin ayaa sanadkii laba kun labaaaniyosedex bishii juuly waxa uu la kulmay dhiggiisa dalka iran o ay ka wada hadleen arrimo ay kamid ahaayeen dhaqangelinta e, heshiisi horey loo gaaray oo ruushka iyo iiraan ay gaareen hadda marka waxay warbaahintii reer galbeedka oo idil ay leeyihiin waxaa la joogaa waqtigii iiran ay heli lahayd noocyada kala duwan ee hubka si gaar ahaaneyd diyaaradihii ay kaga baahneyd rashka shabakad e, ka faalowta arimaha aqbaaraadka ee dowlada ruushka

laakiin dhamaystirkii loo baahan yahay diyaaradahan oo dowlada iiran ka saacidi doona arimo badan maadaama hadda xiisad dhanka gobolka ah ay jirto ruushka iyo iran xiriirkoodii aad ayuu u wanaagsanaa waamarkruushka dulaan ku qaaday dalka riiale xiriroodaayaadu wanwaabe todoad octobar markiixga iskacabintalatimaalinsabtia weerar lala yaabay ay ku qaadeen deegaanada israal xooga ku haysato ayna kusoo qabsadeen in ka badan laba boqol oomaarwaaagu ede inay ruushkahasiisa noocyad kala duwan ee diyaarada dagaalka ee kamikazi loo yaqaano diyaaradahaas oo ruushka ka caawiyey in ay ka hortagaan weeraradii ka imaana dhinaca iiraan sidaas oo kalena ay isqarxiyaan iyagoo ruushka dhowr diyaaradood o noocan a ku bartilmaamsaday dalkaasi ukrain

waa ka duwanaanayaa sida hada xaalka yatfnajr sida uu baahinayo dad badan oo rayd ah ayaa ku dhintay kadib markii dhismooyin kala duwan oo ku yaala magaalada rafax koonfurta magaalada kaza ay weerar ku qaadeen diyaaradha dagaala ir inka badan sadex iyo toban ruuxoo ay ku jiraan lix caruur ah ayaa la xaqiijiya maanta ina ku dhinteen magaaaraax

waan arki doonnaa waxyaabaha kasoo kordhay insha allah markaan aan eegnay ciidanka maraykanka ee isaga baxaya dalka njer ugu dambeyntii maamulka milatari ee dalka nijer ayaa dalkooda ka eriyey ciidankii maraykanka war soo baxay saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu sheegay wasaarada gaashaandhigga ee maraykanku in ku dhawaad kun kamida ciidanka kaga sugan gudaha dalka nijer lala bixi doono afaraa saac ee soo socda سؤالها فرنقياش سويدين يان وحي تهمية نيجر سي الشخص يادل كيادا اوغ اريد عيدا كام رايكنكا مثل روشكا ايا شينها ايا ايران أي ارنتان كدام بايا يعني وحل سويدين ايا هل كي مامول كم اي كاكينين ان يكو اي قوان كان اي كود ايردان وربحنتان ايا انكو دونا معلوماتي دي ارنتان سيكو سابسان سيدا او دابعي ورقيس كان لغمك عاو 24 مرايكنكا وحا او حكومة نيامي كله شيي ان عيدن كيس او كلب حدالكاس waxaana heshiiskan kala saxiixday ku-xigeenka xogaya arimaha dibada ee mareykanka iyo saraakiil katirsan hogaanka militar ee dalka nejer sidoo kale wafdi ka socda mareykanka ayaa saacadaha soo aadan gaaraya magaalada nayaami si ay u dhamaystiraan faahfaahinta heshiiskan ner waxaa marykanka kaga sugan ilaa iyo unaskari kuwaasoo qeybka howlgalka la dagaalanka waxay washington ugu yeertay kooxaha argagixisada waxayna ciidamadan saldhig militar oo dhanka diyaaradaha ronskay kuleeyihiin deegaanka agaadiir lagu magacaabo deegaankan oo la rumaysan yahay milns r in lagu maalgeliyay waxaa kaloo ajiiba in maalmihii lasoo dhaafay meelo badan oo kami dalka njer ay banaanbaxyo kadhigayeen dadka shacabkaa kuwaasoo ku dalbanay in ciidanka maraykanka dalkooda isaga baxan sidoo kalena lama filan waxa noqotay in washington ay aqbashay in ciidamaeed kala baxayso sid kalesida aad arki kartaan kana arkyasaira waa hogaamiyaha militaria ee dalka njer oo salaamaya dadka banaanbaxa dhigaya barta twitter ee dowlada njer ayaa waxaa lagu daabacay sawirada iyo warbixinta banaanbaxa ay dhigeen dadka shacabka kuna dalbanayaan inay ciidanka maraykanka si deg dega uga baxaan dalkooda banaanbaxyaashu waxay sheegeen inay si xoogan u garabtaagan yihiin golaha militariga si dalkooda looga saaro nidaamka maraykan iyo kuwii faransiiska ahaa faransiiskii waa la iska eryay haddaba waxaa lasweydiinayaa marka halkaa ay marayso su-aasha ah mareykanka miyuu banayn doonaa saldhigiisi nejer siay ula wareegaan ciidamada ruushka iyo siinaha sidaad ka arki kartaan muuqaalkan waa ral wasaaraha njer oo heshiis la saxiixday shiinaha dhinaca kalena akoonka rasmiga ee xukuumada nejer waxaa lagu daabacay warbixin cadeynaysa in ruushka uu njer geyn doono nidaamyada difaaca hawada si awood ugu yeelatay inay difaacaan hawadooda sidoo kale waxaa lagu xusay in saraakiil iyo askar iyo qalab militari oo ruushka ka socday ay gaareen niyaami taasoo qeybkaa heshiiska isdhaafsiga labada dhinac ee dhinaca militariga ee dhex maray ruushka iyo nejer dhinaca kale sida lala wada socdo bilihii lasoo dhaafay dalka nejer waxaa isaga baxay kumanaan askari oo faransiis ah kuwaasoo halkaas ku sugnaa tan ii markii najer xurnimadii ay ka qaadatay gumaystihii faransiiska

najer oo kaliya ma ahanee dalka jad oo ay diris yihiin waxay sheegeen in iyagana ay ka fiirsanayaan heshiisyadii iskaashyo ee milatary ee kala dhexeeya maraykanka waxaana suuragal ah in sida najer oo kale iyadana dalkeeda ay ka erido ciidamada mareykanka ee halkaasi jooga maxaad ku kordhin lahayd qaybtoos aragtidaadakureeb aad baad umahadsan tahay falanqeyntiiqaybtan waanagaynta midlamid intaan ku kulmi doona nabadgelyo